بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت من مركز الدنيا تعليز كجوكتان وبرامج هرداعة ودوان إذا كنت سوماقن هدو إلهي هذا برامج كان وحاو دبس عدا أما وحرر ليهي تحنيه سويال يسينجي وعنو بسوق هذا دونا بوك هاد عجايب وآ أول إلهي هذا مقام كيني مقدس كاها بوكان وحا قري بروفيسر قاسم حرسي ورفا وكمدا غويانا دا سومانية بوغان ايان كوفا قيد دونا برنامش كان ايدي كسو مقن ادان وحيار ايدي كتابتو اتوب كان لباد اي بوغان اياواه وحسيو وحا كمدا خيبتو كوواد وغران ايسا سومالي ايا واردو اه دادك الدوني دان كنو المانتا لابو ادان ايا حاوا او لغشو دجي دقل كسومالي سدح حقي كويا لان qabriyada ama xawaalaha hawa iyo aadan otoga saddexaad waxaanu ku soo qaadan doonaa diimaha oo dhan oo buddu ay u tahay Soomaalidu ay buddu u tahay diimaha oo dhan marka laga hadlayo diimaha waa kuwii samaawiga ahaa ee Tawreed iyo Injiil iyo Furqaan intuba waxa kale oo otoga kaga hadli doonaa magaalooyin ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed oo quraanka lagu xusay. Cutubka afaraad sidoo kale waxaanu kaga hadli doonaa barnaamijka Soyaal iyo Sinji iyo faaqidada booga liyaado maqaamkeenii muqaddaska ahaa nabiyada ku aasan dalka Soomaaliyeed inta ay tiradoodu yihiin iyo meelaha ay ku kala aasan yihiin ama ku duugan yihiin. Cutubka toddobaad iyona waxaanu ku soo qaadan doonaa af Soomaaliga oo hooyo u ah bini'aadamka maanta dunidan guudkeeda ku nool. Waa Soyaal iyo Sinji oo aad dhowaan ka daawan doontaan Airo TV. Ha moogaan ana ka maqnaan barnaamijka Soyaal iyo Sinji oo aan ku faaqidi doono buugaasi aan u magac darnay ama magaciisu yahay maqaamkeenii muqaddaska ee uu qoray quraaga weyn ee Soomaaliyeed Qaasim Xirsi Faarax. Isaga ayaanu wareysiyo kula yeelan doonaa kuwaasi oo noqon doono kuwa quban u yaala ama musalsala hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan mar kale idin leenahay رمضان كريم.